السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سين سلام يا أنا ولكن إجاركن محمد سيدي عبد الله إيوه بروفيسور عبد الله شريف عثمان سيدي سين نينكو جاي تنبا وقت كستو وسعادة عن إيه سعادة عن عمل وني أحد أت إن برنامج كانت دادي هيان يعني مركا سين سلامين مركا هدي إلهي نينكرال نقدر نمرك ما برنامج أو تحنة إيه أو معنا عمل لأوز أفرطان دقيقة أما عمرك عمل لأوز هلسا أنتين دهيت ياك جرادان إن شاء الله مركة بروفيسور برنامج كيك أرد مركة قهاري لما والدين تي يو ولا عالوغي أقوان يحنك dumarka ee meenaha dhalinyarada ee sheekeynta dhammaan horta salaanta islaamka ka salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markan ku hore markii lamay barnaamijka waa xilliga lanka talagalay maxaa xilligan oo kale waaye exactly time waqtiga way horto barnaamijka maalintan make diyaane wiigii una horeysa dhaafni si aan gabanay wiigan si ku duwan yahadna aan gabadaana marka barnaamijka mayk maalintan oo un saarane wadanka soomaaliya mar walba usu macnaa barnaamijka mayka saabsanya wadanka soomaaliya iyo barnaamijka gebagabaysteena maynagadee walbarashada marka may rabne inaan bulshada oo micnaha si oo laskal faa'iidaysido oo micnaha oo horumar laga diirfadiyo mustaqbalka dambe oo micnaha generationkan dadkan hadda sukurooyan inaa micnaha qaar ma ogsanyan maylan baahiya micnaha wixii hore in lasu ogaado wixii taaginna markii lahalo wixii in dhammaadaso lahalee markaas sidaas daraadiye barnaamijka maanta mayku falsaarane wadanka soomaaliya wadanka soomaaliya ya ku saabsanaada barnaamijkaaniishargareya marka darad barnaamijka dad badan may jawaabay cabdullaahi fiidiyogii hore aada suduubtay ee may weelase dib ninka naka mar lamay niisheeg taasa fursad weyn may in halnay aadiya aad noo sii caabitiyo may halnay micnaha inaa unu geliino sbt channel oo youtube-ka hadda dib ina ada anka daawad kartay bari oo nishgiirad oo nisheekni youtube-ka ka fiirsid karan iyo macnaha unu in sheegana meyaad macnaha dib iyo an daawad karaana youtube-ka ka daysid karaana macnaha waa ina si dib iyo anka nagadan degoyte barnaamijka nin bilaabide barnaamijka nin bilaabide sifaynana ninka bilaabide haddana may maalintan saarane soomaaliya wadanka soomaaliya wadanka soomaaliya iyo saarane iyo maalintan unu saarana dadkan soomaaliya rugan oo jilacda eh soomaaliya jira soomaalida oo jilacda eh sa may mar walba iyo isticmaalayan xaqayno ina kutumidan iyo dad badan oo ka jiran oo laka tababarbadanyo xaq iyo iyo kutumadan iya maalintan fokuska saarno fudooyinka geega barnaamijkan wali saarno fudooyinka sa xaq darada soomaaliga jira darada ka jirta iyo an sheego fudooy sa warbixinta macnaha may waa hub ninki sugimo hub ninki sudemo ninki hub sugimo sa hal qof wad misla ma qof wad la bisbil kareus dee weyde sa hal qof misla ma qof la dile la dimit kareena xaki dhimidoona usu tiidisa gale nin tiidis galo le usu dhimide laakiin hubka ada haysata hadalkiya ku wiinya duugi hadda ana anta ku koodo sa adduunka geeste dhanaseedeme ada habadiyada riddo halko qofadui dhaawa lebnagadolgiyaabi ba deeweyte ninki tiidis galo dhimide marka hadalka ana maalintan koodaba may eyaa hadal oo oo micnaha oo quseeyow xadiil oo micnaha wixii ana eer liin aqoonsid waayo
mudnaantay la isi waayo oo xaqiina la isi waayo. Markaas may dhiyaase oo tallaabada qaada waa nagata international community-ga UN-ka jaamacadda carabta igaad war ila war United Nations-ka aanu xumaanta ada ana sheege xumaanti ada suubiyoyte ana ada awa suubiyoyte ana sheege may weeli aragti wadamada dariska eh sida Kenya oo kale dadkan jilaacda ilaa iyo may seegana maana reer gola wasiira ruuga baarlamaanka behen wasiira la jeeyey ruuga sida Ethiopia oo kale aragti federaal waaye maana gobol dhanga la siiyo allanga la subsidi geera la ka sabirade mudnaan maasa la siimee wadamada horumaren oo sidan hadda Canada ama Mareykanka Mareykanka may jiroogana sanad ruuga ayo kosmar dadka jiraada lama goodlin sanad iyo ruuga me Canada aragti meeli roogam ana waaye haya wadankan ana ba iinku kooyday oo isla degaano ba iska imaam ba ana misaajid ku ba ku tugdaane iska mabda ba ana iska madhab waaye ana ada may iin qiyaas adduunku ma ka qiyaano yo adduunku ba ada ma ka qiyaano xaqi ada kalata kisiyo anle ada xaqi ada anu ku tumadaaso may koo kalifi us adduunku ba maki dhoohi ada anta saanga ka eta maki leo wali ada xaquuq ada anleta adduunku ba ada kiin ogoliya kisiyo anigoo meelu usa deginna oo iska diin ena iska misaajidko ku tugdaano iska madhabto ista amaalano ada ana xaqi ena ada ku tumito may koo kalifi marka ana may suubiye hadii ana haqi ada saas aan qiraaso sa waqti kasto waqti kasto ba ana haqi hadii saas ku ruux sudaaso ana UN ga sheege iga da sheege jaamacadda arabta ada humaanta ana faafiye aduunka ka sheege ina ada hunt may aduunka ada ma ki haqirne marka ada deginta mutnaanti ada kaleta aduunka likisiimeya saha haqi ada aduunka kaleta sidan Canada oo kale ha Canada oo kale likisiimeena likisiha deegoyte meel walba meenaha oo ada population ka deginya muwaadanka eta ada maana haqi likisiime marka aniga kili deginya ba isku muuqaf ba anayo isku diin ba ana isku dhaqan ba ana meelo ba deginna ana ada haqi may iinki diidi sawa man sawartay meeta ada ana meela ada haqi ana may indiidi adduunka ba la qosiyoy anta unu surugna ma ana sanada ruugta mareekanka sanatara ruugta lakiin ogolaadi meel oo qahooti ada qahooti ila eta waana liki sheegi jinsiyada ina maanaha la sheeni buuku qorinta oo qaxooti eta dhinaanki inta ka dhalada sanatar muruwad anigii wadanka kili rooga faaqa faaq deginya oo anta sana kili deginya oyinku kooyte ada haqi ina ada ku tumito adduunka raalikeya saas la ogolya insheege marka ada humaanta ana adduunka insheego fuduy marka midi kale may eta dhalashada dhalashada Soomaali darad ma isin day saddex qabiil ku ana iska lay wadanka Soomaali wadanka Soomaali ana lay ber u jumuusa ana iska lay haye jira kale ba ku ana saddexi ko kale ba ku gibera la ka dari may dhahay wadanka ega hooyo de aade la tabake usaa ana halka aad si tiba naga diba sa hada de aad la ta wadanka shashad ba gibiye ki aaw ka nisku batti sa no tan odda do kopato ila ki aado ka shashad ki dime ki aaw ka yaala ba okay jila agi kale wadanka ay hooyo oo usun dhiki oo macnaha he wadankaada waa hooyadaada oo kale macna malka maarimo ama la dhiki me okay hadii aad amal ata may ka kalifi ina wadamada dariska adoo dabaqyaal ku soo dhikaase oo sharciyo ugu wasidaase ki ana aaday amal way dhaasi ku dadka ka dhaagooriyaase yabsinya macna badis macna la arursade aada buwa may indis way aada may indis wayti si ada Turkiga ku soo dhisaaso oo macnaha oo macna horas oo baahdo seeda soo dheero bisar dheer to ku soo dhisaaso oo ada baahdo ardiisa oo soo dhisaaso aadameen ma yabsinto maaragne ada ada wayno yabsinta aragtay ba ay indafti
marka hadda meega hadal oo rabe qaybta xuduuda xuduuda bina aadanka xuduuda deginya xuduud sideeda banaanba markii isaan aan dhisinta gedigan iyo gedigan dadkii degiyeena dad isleeyaan way xuduud hadday aragto dadkii inta madow mee dadkii intana cagaar mee waa dad iska isle adin la suubiti may hadaa iyo deginaayana dad yo deewayde may lambaahinya marka dadkan anta degiyeena ina siyaasad ahaan laka baabi'iyo la dhammaayo maana macnaa muuqufkay mee manaan ka talagalna ina laka digtoonado lamadan reer anta degiyeena dad isleya leeb weyo laakiin ana may rabee lamadan qofood anta degiyeena ki anta degiyeena muwaadannimadis dhalashadis ina usul lahaado ki dhinigan degiyeena muwaadannimadis iyo dhalashadis ina usul lahaado laakiin hal maadam weelowada xifar gedis macna yahaas ama gudahana markii ana galona biyo iskuloola haddii macna biyo kusoo noqona banaanka isku kuwee macna ku noolade kaas wal anfacaaw mee dadkan may la rabee anta iyo anta aqoonsi ina lansuubiyo dhalasho wadankaas jinsiyadaa jir wal dhalasho iyo jinsiyad shal ee mubda islay maaha جنسيات مسلي لكن انا حدد وركي هدا وانا كوداي ماي ايا انا ماي فدوه قولا وزيرا دا بودو لين انا كسو قالو سومالي لين انا كسو قالو غارزا كسو جيك جيك كسو قالي ما ادب ما انا دك دك كيل دقيني انا ما اكبا لكن قولا دا ماي وريبه هذا ما انا جاهل وحب مقاقان اي عرقتي توك وهدي دتو انا ولا كو هدي ولا اسي تيغا انتي ساري كو هدي عرفتي بول بام اسين اد هما انتي اللي بيجي وانت هرت ما يل ربا هما دو انا ها هما دو دب مال هرت ايديتي او برويتي وي جيغو هتا جيغو هتا انا ولا ام اسين اد بلاي در لبنان كان ايدا ايد وي وي انا ولا ما انا انا ولا انا جيغو ما انا ميدت سدان ايتو هذا لما قلت لك سنتر انا امريكا لكسي كندا ولا لك يا ingiriiska saasayto marka adagoo soo adagoo anigi ruuga wadanka ka dhalatay Soomaali ato oo wadanka ka dhalatay ma indiidoy mana budlan ina adagoo na akhlaqa ku sabato sarfadoy ha may ma indi ma subalo ama gaarisa ba ina wadanka ka baa ha ka sabay ma isan ka baa ma subalo ngo goladay me hadii di indiido adun ka shee international community ka sheege UN ka ha UN ta sheege ana maana igaada sheege ana jaamacada arabta sheege meel kasto shirki jira aragteed oo maanta sheege ana ma adib balikin ogol ya ma adib maliki diidna malki ha karne adunkii ogol ya aboga adigo qaxootini ma lu koosheeni ugsinta reer galbeedka malajeena ila saad murugo ha adunku baad ka ogol ma ingi diido inta do maanta adiga ana leb maana qiyaana adunku baad kin ogol ya ana ma ingi diida markeena gaarisa sanad sagalo jigjiga sanad sagalo ma ingi diidi ma mali mali wareo ma adib balikin ogol ya ma yorebe ishaaga adunku no humanta humanta sheege me ad me sheege ar humanta ad sun biyoite ad ad duera mana faila handio la hayo ad faila handio la hayo ad lagu humanta ugt an humanta ke uki sa sheege an sheege amada bil kasto shirki jira aragtay in sheege an humanta si sun biena an sheege marka qodob ka ino meeni roogay me danka xuduud marka xuduuda markii lo dhaho ma ina taariikh dheer oo waqti dheer noo qaadaa soo jirta laakiin xuduud dadka ina la ka baabiyo dib yallay sa ana maskaxdi isticmaalo sa shay kasto hadii qofka meena ii sheego ana sifasan aftiiniye hadii wal kin sheego hadii wal ii sheego sifasa hadii wal dhiyo sifasan aftiiniye ana dii sa deegayte sa dagaaladan horta xaq rabbiga ku weyn laakiin may ugaadasina badana markii uu xisaabni wala subsidi way ilaada naftarji ha may warla subsidi markeena ki dhoho ya darad hamiin hore daraasad ana suubiya may macna xisaabe adduun weynaha markii la sudooda may dheegase koonfara waqooyi ku duuli waqooyi koonfar ku duuli may usreer iri diin iyo reer waqbari may migal meeyo ma aragne ada soomaali may liki dhee waqooyiga macnaha hargeysa dhuulaha may liki dhee koonfara ka abaas ma aragne suudan sood nodo ka abaade ma aragne
war xataa macnaha kuuriya koonfur iyo usumay usuridhiin iyo waaqbari dad ma deganyo degay marka aad xataa halahaas daraasad kusuu biyo hisaaweyda hisaab leo halahaas dhamoogaha malaa mar walba meel reer waqooyi ee reer koonfur ku duulaya reer koonfur ee reer waqooyi usuu reer waaqbari ee reer iridhiin magal ma deganyo aan halahaas hisaabtay roogta me marka maynka digee dadkan xuduudda laka dhamaayo oo la dhahaw 100 kilomitr ama 200 kilomitr anta ani iska leeya allaga la suray umuddi meelasdeg inta la baabi'iyo iyo ana may ogsinya buuq inta ka hor ana fiiriye seven wonderful le toddobada layaabka adduunka la dhehe seven wonderful le marka toddobada layaabka adduunka buugas may ku qorinta xuduudda rashiya iyo china waa 71,000 kilomitr weyno todobaatan iyo kun kilomitr xuduud leh Russia iyo China marka xuduudas hallo maalan geedkan ani iska leeyahay China ma dhane hal maalana tugaar ka say macnaha Ruushka ani iska leeyahay ina ma dhane lama bogol oo xuduud ama bogol iyo ma kun kilomitr la umadan anti iyo inta degaaso la ka dhamaayo macnaha ana wali deymaan in kala binta dad war xuduud adduunka ku biirta kibay Russia fiyaale boq waa 71,000 kilomitr wey maalanta tugaarkaas ana iska leeyahay maldan umuddo meelo degaaso dhiniga anta le macnaha aad ruuqta anta ani iska leeyahay 100 kilomitr le macnaha umud la kabaabiyo deymaan dheerad halka lahaado taasi deymaan dheerad halka lahaado warbixinta badanta leegoyte anagana meel walba meenka talagalne warbixin una diiwano mudda 45 daqiiqo 45 daqiiqo barnaamijkana dib asinkana ku doonye ninkii aan baahinya barnaamijka ina dib lankanaga usu dib aan daabido usu aan baahinya website ba jira YouTube ka saata walba samba shan haraf CD le bigriya sa YouTube ka ha CD ma ka saaso CD bas ta CD le baqato qor CD le qoraas bas boode ki ada rabta waqtigaas aragtay ada ba ka mininka ka ku suday sidaas aan ko dib si in ka nagaa soo may sheegtan ay geera doogo isin koodan ay kulli dhaaw dad fannin fududadi ba seeda sa YouTube ka saaso CD le qoraas fuxi kim ba diba aan daabad karta marka may rabe barnaamijka dhanka geerad may li war sidii lehde qodob oo Soomaali ku burburti qodob kumid ee aan sheegi ahay qodobkii lumbogi qodob lama yaa sheegi marka kiisa dahay ina aan sheego marka si sadahay waqtiga aan sheego iyo may jira qaybta waxbarashada oo dadkay ina ma ana iyo naka faa'idan ugu bushgareeyo dadka ku bushgareeyo dhanka waxbarashada ha marka qodobka sa sheego fuduwe horta adduunyada may jirta luqadaha uno ka hadalaano may dhaano uno af arab iwaadi lambarada dad arab ad arabto iwaadi lambada ilaahay li ku tuqta ibn aadan tuqta adiki ya la kasku ha iwaadi lambarada ay taliyani na maana ay tin ya lambarada us hadii mahok jase keen qabsado kor ka suruqsido ki ay us do kor ka dib amala umure taliyani af taliyani us Soomaali namrun le lambarada wa haa inkiraad dareeyaa disle ma hayi shay labaatan shay ma ahayna ma ogoliyo ma ka jiraayna ma weelna ma wali lindiido saalime kilo doorida wali lumbula afka murunka badanyo noo marka ingiriis nu usu shaqal le bilam bilam wala ka shaqay sida afka ingiriiska house i think ma ka sawno i think this thing we inta bullshit yalla dame bullshit urusloy le urusloy nu minnga ku doobdaayne dad I think makasawu may urus loy ka dhashay I think we in English may bullshit lane may urus loy lim lane urus loy kli ki sheega unu dadna minin ba ku doobiday jumma kasta minin ku doobiday may usu nafdir jabo beero ku shubudoy bilaaj anta I think may marka sheega lan ka tala gali luqad English marka luqadda Ingiriisiga oo wadanka waqtigaas do ku koodo fadi iyada ka qiyaani dadka okay marka may dhiti luqadda ingiriiska kaliya ma ee luqadda soomaaliga ba ta ja ha lu dhaw in 1971 ka lusubi laakiin ko hortis usu luqada meel quraay malisheegne wadanka soomaaliya luqadda ba ta ja dhaway afka soomaaliga ab luqsi hala hijra bu luq 1971 ka leblisi bay afartan jirbuwa ii afartan todowa lebi jirta ba
afartan iyo todobada sano ku hortees u sumeynas luuqada luqooday walaa luqooday kale waa jiraa isugu kale waliin sheekh waa isiya usad afartan iyo kortis luqooday leedahay kortis walle luqooray walaa luqooday luuqad kale ka jiraayti deegoyda meel luqooday luuqad kale waa luqood jiri deegoyda marka wal suubika ay baata jaadan qadara goyte wal suubi way marka may jiraay wadanka aqoonsi la dhahaw tesra man shibi aqoonsi gas may loweere inta la sagaal sariir hoos la saligri af goyba masadaaf niba hamar qabay aqoonsi gas liki sheego tesra man shibi jiri id card id oo kale ahayo wariyata ya kale ya diiti maana af goyba ke masadaaf niba marka may diiti ninki orooga oo tintis bajira et usu degin maanaha kenya ki degina usa maanaha somali walaka ay ki deginay arda sama geeskas deginay somali walaka ay war ad wali jira ay jiir leke dhimin meel wali bajira kuli jagila kasafi jiir ba tintis jira wa inal kuwelo ama fadaayi ba sugaay jiir le ba dhiminay me wali kale kuli ninki baada me jira ay jiir bezle jiir leke heri me inti kale bit tintis nugule usu lege hee garooge ay etta nin haaw adigii dhuulkii ka dhalatay wal malbarane oqda birta ulaasa laakiin niyo sanka maana siigo dadka kan khayr kulay kan ka dhalatay ma wal malbarane no kiya ma dadka ingiriiska barada fadlan lidiidi no adna qoreeb no wal malbarane luqada hore lu qoraay ina la reebi meem deeyte marka may diiti marka may diitay birta ulaasa kore maana ganga min wadanka ba meele usu anka dalane laakiin jinsiyaday no leer iya koyle wala baradi no ada nusu usi lukoy me ana wadanka me ana iskay ka raaxo sida qaar me ina sugaade dusu aruriye dibadda dan sagaade adaygi gaade mad luqad ma ka saas me usu wadanka an dalane me gaas korsi dan sagaade ma ana dibadda dan sagaade to koy shaati le biskisiyo is diibi ba may kaas wadani wa ما يا هذا البرازيل كيف سدري انت كو شاتك نفسي بيداس ستيف داس هذا وداني انت ورك انت قناته ودانك مندلنا ما رويت شاتي هذا بقول لك راس تريك ده والله بالله انا باقي اردين ما نوص هذا او وا اس دي بي ما كان يربى بالبرشه كبوغا هذه ومعنى اولسك صاروا مرقا منكي جلاغ احاي انه اللي دغيناي وقتي غاسي جلاغ اولس مسارن لما قلنا onuna waqti gaasi ulas maskasarne marka misra ninki jilaa may daasa dinaan je dalad ya dalasho waras daas may raane nan kan te ka dalle may gide am badas bandigana kaptas ba kaptas adres wa zip code wa wari eta koy adi sheg may gide kaptas ba lu dal marka di ba ko de na gay hel marka hebel dalanaay xageen abbi jirne kide oo maalan usulle waana loodis meel biyo ku susiya dhalashooda ninko nool dhanku weel waro maara weydo markaas abal baana hambal walaan hadii ka dhaw wal cadeen ee hadii lo qoro ninkan dhalashoodiis iyo meeli ka dhalada iyo goobtiis hadii lo ogaado wal badan la hale nool markaas ay wal badan la hale aysigin heri aan yaa sihiri ana meel le maana ninkan sidee wallahi billahi neew ninkan may dhaladay asneen ku qaddi kamiska arba koon baaleedi kamiska lahaadki juma jilba bararka sirtisiyad ka bahayki ehid ardidedo no kenya barugeenida marka ahid ardidedo asneen overtet geeg overtet kale shaqay juma gv septi ins asneen ekstrif geeg ur maqabta la dayk astilmaan nagabe adnin ko nool ya daladi oo dinaanka dalashooda saaniki warsiday markii ay dhatta juma jilbu barar ka dooyd wa geeg me sheegayto oo wadanka markii isdhaaf qaadiyo oo beddel sheegay oo barka aga bararka adin la gabta may wari yaalay dhan inta nin store ka raaysiday wari gaadi badda tusas baara dikid dalag dartis dambeed adin la ada sheegayto taa kuwal dhiti mooshi may dada anta maana wari khayaalay inta usu aruri meel ku shubade badda dhatisa asbaara dhikid halkii maraakib moodo lama milyan ka gaado dooyda kibir meedi haa meeli roog adin la may dooyda jumada saan qaad adin la sheegido ka adin la hadda misal la kadda ere ma talaada trikoob ke dalati okay talaada sanad talaada ahay ko trikoob ko sanad walba yu en trikoob way ta laakin trikoob ko naq dal me 2004 me sheego 1994 ka sheego trikoob ka adma trikoob wa dhatay naq dalash 1994 ka me jiraay
hadda mahayno dawladda wasaaradda arrimaha gudaha lanseedo oo dhalasho dokumenti lagu weydiiyo uma lame marka adi waajibku ee oo wal walba markii dhiyoona niyaho barnaamijka ina dareero jale badan in isa galo ee su'aalo gina quraan sin ka sheekni may sin dhinay su'aalahi una hadalni wixii hadalni ninkii aan baahinyo dib ina u socon ka nagado oo youtube ku seedo si dii lebeska galaasi adi fugsa kiinbe wali rabta adoo dib indaysid karta deyoyde marka ina barnaamij saad iyo aadan ka dheeraan oo macnaha umur jeelna balse laakiin mayo beri oo maadaama adisi qabne sagaalada si qabne doktor mayo ida umno saaha diski diyaar garayeen saaha beri ramadaan sala sagaalada qabne hadii la ikraal namado marka barnaamijkana ka dheeraano aad iyo aad man jeelna balse laakiin mayo era saaha balhanti oo xumaati barnaamij ka sagibe gibe sagibe anti oo xumaati hawra la haato maya humaan jirta kumaan jirta ani dirifinya no ani li qiyani kumaan jirta ani li qiyani sa adamir kumayla ta maana mayla wza la magood la haddi oo iyo aqoonsi oo ama maana mayla wza meela ne to marekan ko kala wadamadi kala ba maana sanad lama kasagalo wayan ee khara marka maywa mayla wza kansalar ayan marka ani may indiida maana ina ana budlan ana sukansar ana kasa senator kasa gar mali adi indiidi in shaake adab adunka mi qiyaano yo king ogol ya oo ba plation kal deyo mutnaa likisi adunka adab likin ogol ya kuso galwayte ana wadanka diginya ba muwaade wadanka ya may indiidi adigo lakasheeni adigo abooda msa aw kalasheeni ogya dinaanka waqtiga inta ka dhaladi balikin ogolaaday likisiyay anigo faqa fa aboka abo dinaay may oo kalif may indiidi an mayli madrabta koore ah dadki kale aad duunka ma bakiyay madrabta koore anille ma ana walaa gudub sheege an hadme ana sheego fodoe may fadoo ka soo yidhi meel kasto shir laga gabe oo maanta ba sheegay dadku faylaanta le mukiyona ana humaanta uga baaswada ko hayno ana humaanta ke ukiya sheego fudoo humaanti gabe iyo adiga sheego fudoo no marka barnaamijka torobo ka dheer ko dhe marka inta no humaanti ano raaga hato ee may rabne marlo meena waxyaala yar oo meena macquul eh sin salaamno niyo mar walba aan barnaamij gabadow mayde ta wal albarado markasto aan barnaamij gabadow mayde iskool halambo walbaro sa walbaro sa markii walbarashada aan ka hadalo wana hata man hadalo ee ma ana qoomiyadey dartis la mar wara jila eta ad walbaro ila hadda ad walbarato ani adishal hiraana sharciya suubsadaan noqad ad ma ana si aadakin dhaliyo ibirka eta anu ad iska dhiyaane ad naftirka ad walbarato anina wala barade noqad datta isku kuweyno oo ad dastu si america ama racist si waxan dhan ka maale dastu suubsadaan oo ad noqad shan akhri sadaan hadii hadii inka had gudubto yaale yaale bar kulli in qorini yaani yaale noqad anu shaqaneeyo dabkan geera dirayn un maydan yahay ninki dad ayo saana la malnaa bahay dugiga hada gaado laakin sidi aadis in dhali ib war usoo hadi ay an ibra wali gaayno mashal bahano ishal fa maana iska dhiyaana unu adi ana mayra marka mar wal bal bal barado markan boo an le ina isbad baadin la madan ina isbad baadin oo fodo weeno adan in ka haj gudubna ana ma ko had gudubo an in ka haj gudubna dastuur qorono dastuur ka haj dastuur qorono hadis haj gudubto king akhriyan akhriyaha la akhriye hebel min ka saa soo biyo ay ina le biyo maayne ha maanta si ay ti adaba adaga gaado dareer maana bal baro mar walba balki le may wa maana ku boogaadiyo dadka adi haqa ugaada sanno ad naftirka haqa ugaada si wali haqa adaga baran aan lahayn ad ugaada sanno hadi kale adi wal man baran nig may la rabaa bidaa imidin may la wal ngoro hadi ad wal ba ad ngorayn hema diski diyana maana walba meel saan soo jihuugana kurbor saana meemar emay weelase ad wal baro owladana wal bar adi masuul ka yata
dayweyde marka barnaamijka dhan walis un gabagabeeyeyna may way faahfaahin dheerad ka biifadni warbarashada hegee laakiin waqtiyaalkii unu anka tala galni la deeri marka maka bi karna bal wiigi kale haddii ilaahay karaal nagado warbixin dheerad ka bi doonna saxaxadeenu aan saacadan oo kale adii la deero barnaamijka oo barnaamij lamid ina macna ku soo qayb galno rabna haddii dib isin rabtan fiidiyohan inaan fiirsitan iyo haddii rabtan macnaha fiidiyihii hore ana duubi macnaha dib insii fiirsitan isin fudaytana sidii maala shan haraf bisle bigeli jaq youtubeka baka jira ki ada rabte waqtigas dib ada an daabid karte marka barnaamijkan barnaamijka xigee ilo ku kulan doona diraay karaal nagado insha allah sin salaame walaalogay waalidiintay adduunkan qorshe mail kasta isun rugtan meba sin le berina sidii isun ugtan marka meba sagaalaad ku way sidii oonay macnaha diimiyan una lanaba waa beri oo asniinta ata in one day unu soogno marka siin salaame ciid mubaarak dhammaantiin adduunkan qorshe meel kasta isun rugtan saaxiibaday walaalogay waalidiintayna maysayn leh ciid mubaarak ciid mubaaraka siin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulli caam wa antu bikhayr